magacaygu waa sacdiye axmed oo joogta degmada taynil ayay tiri gabadhan aaxay waxay ku kala badanayaanay tiri wa ay tiri 8 dhibcood hana waxay tiri 6 dhibcood waa tahay tawaaba laga soo gudbeen u malaynayaa oo markan meelo kale ayaaba la marayaa magacaygu waa iid la yara ayuu oo jooga degmada daynil haddii aan isku dayo waa 12 holwadaagu yar kuwa kale 12 buu yidhi wada jir buu ka wadaa malaha waa tahay ajakso commentigii ayaa isagana sidoo kale socda walaalyaal 488 iyo commentiga waad ku soo diri kartaa yaa kule dhibcaha ayaad soo sheegaysaa intaasoo dhibcood $30 baana dul taala insha allah ajika su-aal ayaa commentiga lagugu soo weydiiyey shaxsaxluum yaa maya gabar baa soo qortay ajakso waxay tiri waxaa u dheeraaweysa ilaan madax baad cuntaa madax malaaya madax nin cuna ma dheeraada madax nin cuna akhli badanaas bixiyaa laakiin waa dheer waxay sii raacisay gaabnida dumarka ku fiican maya ragga buu ku fiican yihiin wallahi wixii fiican ilaa qaadeemiya wallaahi koo kale asagana wuxuu soo qara ajakso commenting waaba la daba kacay mid kale wuxuu soo qara ajakso madaxa markaa cunaysa carabka yumbiga waa la duwaa abo birta dheer oo waxaa la geliyaa mushkaakiga carabka mid kale ayaa wuxuu soo qara asagana ajakso warhee dha madaxii haddii aad cunta daamanka sideed yeeshaa daamanka waa calaaliya bo khujajajajaja daamanka madaxa la imiku yaalo isdabaalmi daamankii madaxaanta isu kala wadaa daamanka madaxaaskuwaan kale waxay soo qoreen sheekadii shaxshaxlow iyo ajakis sheekadaas ajakis oo jilina u baahanta waa jilina shaxshaxlow musika masnujiya lena shaxshaxlow maxaa ku soo afudani sama muku afurte ha maxaa soo cuntee buskud ma lagu afura bago alagan kuwe buskud ma lagu afuro may ciidmi aad ma soo cunin ama soo cunin buskud maxaa soo cuntee anaa aniga waxaan cuni beryumbi akhashadba beryumbi waxaa kalo cuni wadna jeelar wadnaha jeelarka fuu asaa markiid cunee sidaan ku leeyahay shaxshaclow carabka waa kuu toosi leeyahay adiid cun beryumbi mala cuno waa la cunaa anaa lii sheegi jeelar oo oodkac laga dhigan oos maxaa lagu dhahay beryumbi mala cuno maxaa la cunaayaa doe qofkii cuno qufac maka bahaya la dhahay qufac waaba daawas u yahaybe qunfacaasba daawo u yahaybe oodkac jeelar oo la oodkac maxaa kaloo soo cuntiin oodkaca iyo jeelar liga dhigay caloras ku jiraa cawadii dooba xataa gacanta lan dhiibahaaxanuun waayemaa koronta maa ku dhegan xanuun maxaa ka dhigaa oodka shaxshaxlow ciidda maxaa gashay aad ciidda dharsay camala gashay samsamaniko samsamaniko maa jidka ku maray isan waa lunge amaana allah ma italiyani maa joogta samsamaniko isan waa lunge abo kawaha aa gashay sida awoota eeda ayaan food ka bilaaba ciidda mala roora maxaa jira intay roorku tagay kabasaa aduusahaa maxaa dhehay marka ciid mubaarak ma dhahay idid kasta markiin tago waa ku heesa maxaa heesa ii sheeg awaada aan qaada soo qaad ba makasaysubadi haye shaxshaxlow waan ku dhahay haye dadka dhan madax yuumbina cuna maxaa u dhahde maxaa loo cuni waaye abo khabowgaas roon yahay abo faruurta waxaa la yeelaa faruurta horta lamada faruura loo dhaweeha dalmaaaaaaad waa la dhuuqaa faruurtiisa ma cuntid wax badana ka maqan maxaa cuntaa rooti awuuke wixii xaarka kugu dheji ahaa shaxshaxlow musqujiidgajid hal saac waa laga sabraa hal saac waa tahay sheekadii shaxshaxlo waxaan dhegeystayaasha waxaan rajaynaya ajika su-aalo badanaa meeshan yaala su-aasha maxaa waaya su-aale maa laa xaws ilahay baar waaya maa ma neebsenio wuxuu ku yiri maxaa daawo u ah anoo suulugu ku jira ayaa baranbara buubaysa dhegta iga tarta
انتاز كجيري سلاطة مصنعي برم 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 مسك عبسا لا إله ما في كرتة الوجودوج يا بوا على الثياب أعوذ بالله من الشيطان قعنت أي دكتا وكسبري والله أو ما حتى دي الولغة ما قبعيش أتشك السوء قرق هذا مكجرتا أو كوري أنا قتاسا إلبتي والله هل عاوينا غني وحال روي هل عاوينا أفر أديكو إيمان زيت قلالو نح أفروايا دلو برم برم لسي لو عبساي دلو الله أكلم طيب انت سنوها تو مركان سؤالي اقول لك لها